ahaan oo waqti duhurki iyo bulshada reer Soomaaliland waxay ka dhabarsan tahay saaq in madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Ayaale Kaahin oo ka soo degay madaarka Hargeysa laga hor joogsaday warbaahinta inay u timaado oo fadhiga ay waraysi iyo wixii war ay ka tabinayaan ba ay ka gudbiyaan. Waxay taasi astaan u tahay baan anagu isleeyahay ama ay muujinaysaa in malaha xisbigu dee hibanayo berigii dhaweyd ee madaxweynuhu ka jawaabay wixii 20-ka sannadood ka aamusnaa. Waxaase ayaan dara ah in 20 sanno wuxuu isagu ka adkaystay hal maalin ay ku adkaysan kari waayaan. Dhan kalena waxaa la isodhan karaa waxa haya baqe. Waxaynu ognahay xaaladda dalku inay cakiran tahay, wadahadalla ay socdaan, madaxweynuhuna yahay shaksiyad 6 gobol ee Soomaalilan dhammaanteed ra'yiga aad looga soo dhaweyn oo looga jecel yahay. Sidaa darteed waxayna ku kalsoonayna waa la odhan karaa ra'yiga uu ka dhiiban karo wadahadalladan socda oo dhankaana malaha baqe ayaa ka haya. Sidii madaxweynahana caadada u ahayd, isagoon jeclayn inuu wax walba ka jawaabo, aan jeclayn inuu cid duro, aan jeclayn in wax walba dhaliisheeda uu muujiyo, hadalkiisii dambana arrimaha taaganna in afgarasho iyo isku soo dhaweyn iyo sulx lagu dhameeyo unbuu ka hadlay. Wixii meesha ka dhacayna sidii sharaftiisu ahayd ee munaasibka ku ahayd unbuu ka gaabsaday. Waana inoo ayaan daro in madaxdeenna hore aynu la dhaqanno sidaas oo kale, mana haboona in lagu celiyo tallaabadan oo kale. Labada wasiir, wasiir Maxamed Kaahin iyo wasiir Saatin, waxaa la odhan karaa saaka waxay u soo kalleheen oo ay lixdii u yimaadeen erboodka inay warbaahintu ka horjoogsadaan. Soo dhaweyn uun kama yahay. Waxaan mahadinayaa gaar ahaan wasiir Maxamed Kaahin inuu af wanaagsan ku hadlayay oo waxa madaxweynuhu raallida ka yahay baanu samaynaynaa uu lahaa waa arrin mahadinteeda leh. Laakiin marnaba may fulin talo kasta oo la iskula qaatay inay soo galaan warbaahintu, marnaba ma fulin. Markaa qawqaw waxna hawu qaban oo kale ayay u ekaanaysaa. Laakiin afka wanaagsaniba waa sid, isaga laftarkiisu waa sid weyn. Gaariga waxaa laga hayay qirta water geydyadu ka badan taydun wariseen. Warceebaha xisbiga iyo taladiisa dee ku jira ma yaree, way ka badan yihiin. Tanna waxay ugu biiraysaa uun intii hore. Aad baad umahadsantahay. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.